وقع مكب موجودنا وشوق من رحنا نبدأ نمو مذونا وإلى ما نبوبي هذا اللي تاوح كقبرنا إننا أنك قبرنا هذا اللي أنك قبرنا بآخر قبرنا يدو بندو لسيدة وشرو أي هبين كي أردن حلالي هل كان الله مرتين هل كان بربوغس هل كان الله مرأي هل كان ددكين الدريس بواند وقاطي ما هل كنت أقول لك أنا اللي بوشرا علبة هل كان مرأي magaaladii naxdiin ku wajiga bandoo in waraba gurigaaga inta shidaag iska meertid dadku maqribka hadii la tukado waa bandoo iyaguna ciidamadana ha loo fududeeyo yaan mahan ku dhalay laga horimanin yaan la jaaxidin yaan la hor istaagin waayeelkuna wacyi gelinta inta ka horaysa ha wada anaga cadeynana dhinac walba waa laga qaxay control walba uu soo hadlaya saacad ma amuso dadkaas waxay amar ku haystaan ilaa reer guuri kara jirin magaalada amnigeedii baa inuu u soo noqonayna amniga magaalada nimayow intiinaas hadaydan sugin oo inaan gacmaha isqabsan oo meesha xulka ku jiro iyo ninka khaldan qabashadiisa aan intiinaas ka qayb qaadan askartu kaliyada xama qaban karto waxay maraysaa askarigu qorigu sitaa nin dambiile ah oo dambi doonaya markuu la kulmo oo istaag yiraahdo oo u diido maxay imanaya meesha inaba askariga la dilo ama isagu wax dilo daweeyaan amardiintu mar hadday timaado lana wada hubaysan yahay dee dhimashada dilbaa imanaya waxaynu ku jirnay bandoor waxaynu ku jirnay magaalada afarta galabnimo bandoor ay geli jirtay baabuurta gaadiidka toddobada subax imana warka qaadi jirta iyadoo bandoori sidaa u jiro ayaa habeenkii oo dhan waxa la leeyahay halkaa laba martay halkaa barabogas halkaa laba maray halkaa dadkiina dirays buwaanda oo qaatay maxaa ku dhacay gurigana lagu jiraa culba halka maray magaaladii naxdiinka waa jooga bandoor xalay waa dadkiina yana deenin baa ku dhintay shilka rasaasta ah oo maarta fidnadaas ay keentay oo isaguna xabadii ku dhacday isagoo waliba meel ciidanka ugu badnaa maraya cid fidna ka shaqaysay un baana dee bilowday waxaanu ku darnay hadalka anigu ujeedada inta aan ku leeyahay waxa weeye gaadiidku ahaa afarta galabnimo ilaa toddobada waxaanu ku darnay dadka mar haddii gab maqrib aad tukatid gurigaaga ku hoyo caruurtaadana tirsoo hoysado ilmaha caruurta ah ee dhal wiilka yara aynu mas-uulka ka nahay ee 11 suuqa wareegaya iyadoo ciidamo meesha saa u jooga oo colaada jirto dee wixii hadhow meelba xabada ka qaadanaysaa oo nin baa dhintay baa loodhanaya nin waliba gurigaaga intaa shidaag iska meertid dadku maqribka hadii la tukado waa bandoo iyaguna ciidamadana ha loo fududeeyo yaan mahan ku dhalay laga horimanin yaan la jaaxidin yaan la hor istaagin waayeelkuna wacyi gelinta intaa ka horaysa ha wada waxaa lagu daray lixda galabnimo oo dad isu socodka dadkana la joojinayo ilaa intaynu nabadda meel ku ogaanayno taasi waa qodobka waxa kale oo ummadda la faray reer ceerigaabo oo go'aana inaan la arki karin reer guura oo cabsi hor la abuura dhammaantood waxaan u sheegaynaa bulshada barobagaandaha iyo miidiyaha wax xun oo aan dadka geyin baa ku jira annaga cadaynana dhinac walba waa laga qaxay control walba uu soo hadlayaa saacad ma aamuso dadkaas waxay amar ku haystaan inaan reer guuri karaa jirin intaynu nabadda ceerigaabo meel ku ogaanayno inteena wada joogtaa waxbaynu wada qabaynaa iyaduna waa amar weye waxaa saddexeeya cabsida ciidanka laga qabo bulshada waxaanu u sheegaynaa annaga iyo ciidanku waa ballannay annaga iyo ciidanku waa ballannay laba qori baa jira qoriga shacabku sito iyo qoriga ciidanku sita waa isu cadow wayna ku kala naxayaan waxaan qiraynaa oo ogsoonnahay allaha u raxmado naxariistiisa jannana ha siiye haddeer saddexdaa qof oo u dambeeyey inankii xalay dhintay iyo labada qof ee saaka dhintayba inaanay ahayn dad hubaysan maayirka ceergaabo ismaaciil xaaji nuur ayaa fariin nabadgelyo ah u diray maayirka ceergaabo ismaaciil xaaji nuur ayaa fariin dardaaran iyo nabadgelyo ah waxa uu la wadaagay bulshada ceergaabo su-aasha ii taagan waxa weeye war dadkana ma joojinaa oo qaxa ma ka ma u diidnaa
وشوغا مني رانا نبدل موم بدونا ويلا يمين الوبي هذين تاوى كغبانا اننا انكغبانو هذين انكغبانا باخر اخبار